هاسمات هاسمة ونجرتي هادان ريركو بدقين حقين كون راعية وحانو كلاني طور الشطة قبو ودن كنا بدقريدة كسو علي مضاحة الحدار ريرانا اسك السيداء كوا حانو صانية تشيركا كتلة اسك السيداء دادك انت مضاحة عقلك في أعلى مركة لحين حلو دادك حميسوها لان إيجا كوكو إيماني هالكا تشوكت السيداء هاتساقيسي سيدي سيرالانكا كونو جاي كوكو سوكري دونا kaftan baad ugu walaahay diic yare iyagoo dhab ay ku soo gali doonta iyadoo saad arkayso biliska dadka madaxa ka tooganayaan mudaharaadkii salmiga haa dadkii lagu laayay dadkii dadkooda la leeyay horta waxa uu leeyahay samir iyo iiman ilaahay idin ka siiyo iyagana ilaahay jannada jannada firdaws ah la geeyo waxaan kala arkayso dad aan dad laga leeyin oo iyagii doonayaan xaal la siiyo kuwaasna ma dhacayso in xaal la siin doona idinka waxa kale aan idin sheegayna dadka hoggaamiyaha dhaqameedka la xirxiray ee uu ka mid yahay sultan cadde gudey oo ah suldaan reer oo lagu mideysan yahay waxa aanu jamhuuriyadda Soomaaliya u sheegayna markay xidho dadka madaxda kacdoonku inuu sii kacayo une aanay cid ku cabsoonin hebel baan xidhiyo hebel baan xidhay haddii cid la xidhayo lagu tanaasilayo siyaad barre cidna kamay xarig badan cidna kamay dil badnayn anigu waxaan taagnaa 4 iyo 9 qof oo meel lagu wada dilay oo dawladdu siyaad barre dishay maanta waxaan leenahay war dadka kicinta dawladdu ha ka dayso oo dawladda lafteeda moodeen ee faldambiyad ku jirto waana ku jirtaa waxa la isku hayaa waa doorashada qabo iyo qabal maayo madaxweynuhu xitaa kama soo baxayso doorashada waan qabanaya helay kordhiyo ka soo bixmayso waan qabanaya ka soo bixmayso waxa maraysa sheekadu xaggan ku raacaya xaggan ku raacaya hadisbaat hasba oo la jirtay hadaan reer kubad degeyn xaggan ku raacaya bal madaxweynuhu waxa la kulan talada gacantaada ku jirtaa shaqaalahan ku shaqeeya iyo adigii iyo ummadii way kala dilayeen qarankii aad madaxweynaha ahayd waxaan ka fiican inuu qaranku ku dibo gacantaada waa laga fiicay waxaan ku leenay doorashada qabo wadanka nabadgelyada ku soo celi madaxda xidhan reerahana iska siida kuwa xanuunsan ee jeelka ku jira iska siida dadka inta madaxda ay aqalka fiican la marka la xidho dadka xumeysu halaan iyaga kugu imanaya halkaas joogto sida aad seegaysay sida Sirilanka gurigay kugu soo gali doona kaftan baad ugu walaahay diic yare iyagoo dhab ay ku soo gali doonta madaxweyne waxaan ku leenahay dalku waa dalkaagi dadku waa dadkaagi dad isku mida oo isku gogolkooda fadhiyo weeyaan waxa lagaaga baahay inaad dalka nabadgeliyo sidii madaxweynaha ka horreeyay ay kaga degeen inaad adna kaga digto quyar haddaad heshana aad qaadato haddii aanad helinna cid kale qaadatana aad u haniyeyso waxaan ku leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo ciidamada qaranka iyo ciidamada booliskana waxaan leenahay dadku waa dadkiini isku mid baynunay mas'uuliyadii u yeeshay saaran dadka si lix jecel ku jirto ninkeedina laayo waa beentiisa halaynina baan la dilayna waa dadkiini intii dhimatayna Allah uu naxariisto intii joogtayna nabadgelyada Ilaahay uga baryayna waxaan mar labaad ku celinaya ninka cadde gudee oo hoggaamiye waxa weeye madax dhaqameedka siida oo reerkiisii u sii daahay taa waxa la sheegay gabadhii siyaasada socotay bilisku cayeen waxaana waa laga fiicay waxaanu kala madaxweynaha ku sheegayna cid kula xukunta wadanka ma jirtaa oo waxa kale waa shaqaale ku shaqeeyoon cidda shaqaysay dawladdana waanu naqaanayo da Saad Cali Shirbo uu shaqeeyaa cidna ma caayo waanu ku mahadsanyahay Cabdikariin Maxamed mooga kale uu shaqeeyaa la cidii wanaag ka shaqaysa waa la taabanaya oo Saad Cali Shirbo wali cid caaya anigu ma arag.